السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الميل كستاد نجد داون إنسان واحد كسر دوتن تي في قرن كسومالية دي برنامج كدل تبيو أو يدين كذا إيمانة يا مجال هذا بريستول دل ك UK سيدا قاركين بلا صعدا واحد دوان هن دل كن UK كدا عيسى دور شدة جله الدجان ك هذا مجال هذا بريستول حبنا هذا جله الدجان ك كوبني هاي تضبط حبنا دوك كلي ما هذا الشن يسعد إنك حافظت أي بريستول ك كوبن تهاي وح مركي وجوه الرئيسي حبنا نمكو جولستي قبر سومالية haddaba barnaamijkan gaarka ah waxaanu wareysi gaaban la yeelan doonaa Hibaaq Jaamac oo noqonaysa qofkii ugu horeeyay amaba gabadhii ugu horeysay ee muslimad ah ee laga soo doorto gobolkan South West. Wareysiga aan la yeeshay Hibaaqna wuxuu u dhacay sidan. Marka hore ku soo dhaw TV qaranka Soomaaliya waxaan doonayaa inaan ku weydiyo waxaad jabisay taariikh ee waxa taa qofkii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee ku guuleysta inuu xubin ka noqdo golaha deegaanka magaalada Bristol. ما هي كذا قديم تاجوشس؟ برضو ووح عاد يا عاد لوجو فرحة وأنا وح إلهي لوجو مهات نقا وأنا سومالي أهان ملك استوى إنه تشوكنه وح إنه عاد يا عاد لوجو فرحة كرنا ويان مركها هرت الحمد لله رب العالمين كحدي كتشر يقولي شرتي كامبينكا عاوزي إنه ما سومالي دي هبل سوماليات بلاها عاد بندوني أنا لوجو مهات نقا خاصة تندت كي سومالية ده فرابتنا يعذي يي نوح عندوني يعني إن هذا ود ما هتسنتين. وصدق أذية بشكتي وح كوكب قلادة بدن أو سومالية إنك استو أنا نلقو دورن إن سومالي ده إنه أديكتو حدنا حافظ دلقة صوت درت حد كن سومالي أدو فرابتنا محا قرشها كوكو جرا أو أد كود غاقد دون تا سومالي ده إنه إيك فائدة كرتها. horta shay hadalka aad tiri waa walaal waa mid aad iyo aad muhiimsan waa run aan xaafada la iga doortay dad badan oo ajnabiya baa iga doortay ingiriis badan baa iga doortay dad badan oo aan muslim ahayn baa iga doortay kulli laakiin maadaama aan inaan Soomaaliyada ahay taageer gaar ah waxa i siiyay dadkii aan ka dhashay aan marka qorshooyin badan baan insha Allah soo bandhigi doonaa 4 sanoodada soo socda ee aan counselor ka ahay aan waxaan rajaynayaa ummad oo dhan inay ka faa'iido laakiin horta khaasantun ummada Soomaaliyeed waxay ka faa'iidi doonaan codkoodii iyo muuqashadoodii iyo sumaacadoodii oo maanta soo baxday maadaama qof Soomaaliyeed oo ka dhashay ay inuu inay soo garab galeen heer kana aynu gaadnay imanka Soomaali Bristol ajnabiga degan oo dhan waynu ugu badannahay aan waxa inaga badan oo kaliya ingiriiskii cadaaya u dhashay wadanka maadaama aynu sidaa u fara badannahay magaalada Bristolna 70 councillor ay jiraan 3 kaliya ka ajnabiya 3daasna waa Pakistani marka khaasatan dadka Soomaaliyeed waxan u malaynayaa inay aad ugu farxayaan maanta heerka aynu gaadnay waxaanay laba daraadle iyagu ay ka sii faa'iideeyaan waxa weeyaan dhalinyaradii aan la dhashay aan iskuulka wada tagnay iyo dadkii kalaba oo maanta soo tiigsanaya heerka iyo heerka sareeyaba inay ka soo qayb galaan maalintii aan aynu guuleysanay waxa igu yiraahdeen speech ka soo jeeday council house ka speech kan ka soo jeediyayna hadalyaashan ku daray waxa kamida dadka dhageysanaya waliba khaasatan dadka Soomaaliyeed oo horo cod aan u lahayn albaabkii maanta in yar baan furay waxaan rajaynayaa dadka iga dambeeya oo dhan inay xoog iyo gunaay u soo furaan Soomaalida sidaa sheegtaba aad iyo degeen magaalada Bristol waxayna deganaayeen 15 sano hadii aan ilaahdo ee la soo dhaafay maxaa dheereeyay maxay intaan u qaadatay inuu qof Soomaaliya xubin ka noqdo golaha deegaanka walaal horta anigu intan kambeynka ku jiray wax far badan baan dadka Soomaaliyeed ka bartay dadkeenii oo badankood aanba aqoon sida loo codeeyo
sida loo codayna kulli waad garanaysaa waxaanan rajaynayaa dad badan oo imanka ii codaya inay barteen anay ku sii wadaano sanad kastaba ay codkooda muujiyaan marka waxyaabaha walaale inaga xanibay waxaa ka mid a dadkeennii oo aan garanaynin sida loo codeeyo intaanad iscodayna waa inaad isregister garaysaa registrationka laftigiisa dad aan garanayninba sida loo sameeyo iyo qiimuhu leeyahay codku taasoo aan rajaynayo iminka maadaama aynu ku guuleysanay inuu qiimihiisu aada u soo baxo iminka 2-3 sanadood ka hor waxaan u malaynayaa inaan soomaaliyeed baa iska sharaxay magaalada oo dad badani yacnii ay ku soo dhawaaqeen oo ay ku soo tooseen soomaalidu inay cod yeelan karaan laakiin inankii waatii codka laga badiyey niyad jab baana inagu dhacay markii markaa laba daraadle waxyaabaha igu sii kalifay inaan isa soo sharaxo oo weliba xisbiga labour party inaan kasoo qeyb galo waxaa ka mid a niyad jabkaa inagu dhacay inaanu noqon wax mustaqbalka dadka soo kacaya niyadda ka xumeeya oo niyadda ka xumeeya o is yidhaahdaan yacni hagelin waatii lagaaga horreeya laga dhacay marka insha allah sidan aynu u guuleysanay maanta dad kale igu kalifay haddii aan si guud u eego xisbiga aad ka tirsantahay ee laborka guul weyn yuu ka gaaray magaaladan bristol waxaan filayaa inuu hadda noqday xisbiga ugu sarreeya codad kuraasta ay ka haystaan golaha deegaanka ilaa 8-20 maxaa keenay in ay ka guul gaaraan ama labdamka inay ka adkaadaan maxaa kalifa horta su-aashaadii weydiisay maalintii tirada la sheegay nin b b c-ga ka shaqaynaya ayaa su-aasha laftigeeda ay weydiiyey 2010 waatii magaalada 3 nin ee 3 xisbi ee waaweyn u kala tartamayay prime minister inay noqdaan waa kuwii bristol yimiya lagu wareysanayay ay ka murmayeen markaa waxaa soo baxay ninka la yidhaahdo nick clegg oo xisbiga liberal democratka oo hore aan waddanka u maamulin madax u ahaa dadka bristol degan aad iyo aad bay markaa u dabagaleen ninkan nick clegg iyo xisbigan liberal democrat waayo hore waddanka umay maamulin waxyaabahay ku hadlayeen oo dhan waxyaabo fiican oo dee qof kastaaba jeclaysan karo ayuu ka mid ahaa ballanta ay dadka u qaadeen oo fara badan na waxay ku sii kaliftay dadku xoog inay ugu codeeyaan oo niyaddii bulshaday kor u qaadeen markii dambe ay codkii heleen waa kuwii la sharaakoobay conservative party-ga iminka waddanka maamulaya markaa niyaddii bay dadka ka jabiyeen liberal democratku iminka haddaan example kaa siiyo ardayda jaamacadaha waxay ku yidhaahdeen haddii annakaad codkana siisid jaamacadda lacag qarashkii aad ku geli lahayd kicin mayno fiiga kor u qaadi mayno oo waayo waxaanu doonaynaa waxbarashada inaan laga wada simnaado oo qofku hadduu qoys faqiira ka yimi inuu weli awoodu helo inuu jaamacad galo ayaanu doonaynaa waana dee fikrad qof kastaa jeclaanayo markii codkii la siiyey ee la sharaakoobeen xisbiga conservative party-ga waa kuwii qarashkii 3,000 ahaa ka dhigay 9,000 taasoo laftigeeda dadkii ingiriiska ahaa ee middle class-ka ahaa caddaanka ahaa middle class-ka ahaa ayay niyad jab weyn ku riday dadka ingiriiska ee middle class-kuna had jeer iyagaa ugu badan dadka codeeya waayo qiimahay ogyihiin codku leeyahay marka waxaan u malaynayaa doorashadii iminka waddankao dhan ka dhacday ee councilka loo tartamayay xisbiga liberal democrat-ka waxay ku dhaceen oo aan uga badinay ballantii faraha badnayd ay bulshada u qaadeen iyo niyad jabkii xumaaya ay marka dambe dadka ku rideen dabcan waxaan filayaa in ay doorashada qeyb uun la qabtay qeybna ay dhiman tahay haddii aanan khaldanayn waxaan doonayaa in aniga iyo dadweynuhuba aan ogaano consolar baa tahay shaqada maalin walba oo consolarka qabto howl maalmeedka qofka consolarka ah waa maxay horta waa su-aalo aada u wanaagsan gabadh aan wada shaqayno iyadoo counselora ayaan intaanan isa soo sharaxin aan sheekadaa weydiiyey marka waxyaabaha iiga sheekaystay ee shaqada ku jirta ayaan kaaga sheekaynayaa waxaa ka mid a inaa shirar fara badan oo counsilku leeyahay inaa laga qeyb galo shirarkaasoo go-aankii go-aan lagu gaadhayo
go'aan kaasuna ugu saabsan yahay magaaladu siday u kala socon lahayd sanad kasta magaalada Bristol dawladda London ayaa u soo shubta lacag ay ku kala wadaan magaalada marka 70-tanka councilor ee magaalada degani markay meesha lagu murmaya council chamberka ay tagaan wuxuu qof kastaaba u dagaaltamaya oo xisbi kastaaba u doodaya waxa weeyaan lacagta ugu badan in la siiyo xaafada ay ka soo taagan yihiin oo dhibaatooyinka haysta dadkii u codeeyay in lagu xalo marka qaybi horta waxa weeyaan shir ku saabsan budgetka sanad kasta qaybta kalena waxay ku saabsan tahay dadkii ku codeeyay dhibaatooyinka haysta ee waliba khaasatan city council-ka dhinaciisa ka haysta inaad cod ka siisid oo aad ka caawisid aan waxa kale ka mid ah inaad imanka councilor kasta waxa laga yaabaa inuu qayb mas'uuliyad u leeyahay oo matalan imanka waxbarashada magaalada caafimaadka magaalada nadaafadda magaalada shaqooyinka magaalada marka waxyaabahaas oo kale haddii ka mas'uul tahay oo aad u leedahay mas'uuliyad shay gaar ah waxay shaqadaada ku soo darsamaysa inaad sumaacadda magaalada iyo sumaacadda waxbarashada aad kor u qaadid oo waxyaabaha aad ka qaban kartid ka qabatay iskuulada la shaqeysid waxbarashada caruurta meelaha hooyinka ay dhibaatadu ka jirto inaad ka doodid oo aad ka dagaaltantid meelaha lagaaga baahan yahay inaad caawisid oo aad sumaacadooda kor u soo qaadidna aad kor u soo qaadid oo jaraa'idka iyo telefishinka iyo shayga publicity-ga la yiraahdo inaad geyso sida aad ogsoon tahay Soomaalida kaliya maaha UK Soomaalida qurbaha ku nool dhan jaaliyadda iyo midnimada iyo zaa'id uga lunsan si weyn caruurtii inta badan xabsiyaday galaan kuwa kale waxbarasho la'aan ba hesho qofka Soomaaliga ah ee dhibaatada qaaska ah haysato ama cunugiisa xiran yahay ama howl kale ay qabsato sidoo kuula soo xiriiri karaa adiga waad mahadsan tahay horta walaal waxaan ku oran lahaa maadaama aan ahay qofkii Soomaaliyeed ee ugu horeeyay magaalada Bristol imanka ka soo baxa shaqadan anagu qaban doona ee councilor-ku kulli way ka badnaanaysaa way ka cuslaanaysaa waana ka duwanaanaysaa shaqada councilor-ta caadi kale ee la shaqeysa ee qayb kale haysata ay qabato waayo dadka ay cod ka siinaysa amba haddii jir soo adeegsanaya waxay u badan yihiin Ingiriis aniga waxa laga yaabaa imanka dad fara badan oo ka baxsan xaafadan codka aanu ahay inay isoo adeegsadaan waayo sheega Soomaalinimadu waa qaali afkii baan fahmayaa magaaladii siday u kala socdaan fahmayaa marka waxay horta igala soo xiriiri karaan telefoon nambarkayga emailkayga igala soo xiriiri karaan information kano ku yaala website ka Bristol City Council ay kala soo baxayaan laakiin waxa muhiima dadkeena marka hore inay fahmaan qofkan inoo soo baxay waa qof kaliya iminkaanay shaqada soo galeen horena shaqada umay qaban marka inay ila yar saacidaan intan si fiican aanu kala baranayo shaqada councilor-ka ayaa wanaagsan mid kale waxaan culayska aad u saarayaa 4 sanadood aan councilor-ka ahay inaan dad kale oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah inaan soo saaro oo aan xis yani khasab maaha inay xisbigan anagu ku aan taageersanahay Labour Party-ga inay ka soo galaan waayo dadku kala fikrad way noqon karaan laakiin waxa muhiima dadkeeni ajnabi inaka Bristol ugu badan cod bay u baahan yihiin dadkeeni dhalinyaradani af Ingiriiska bartay jaamacadaha ka soo baxay shaqeynaya way joogan hawshan way qaban karaan waxaan doonayaa inaan ku dhiirigeliyo inay soo baxaan oo xisbi kasta ka qayb galaan laakiin inaan ka saacido campaign-kooda aan ka saacido siday u soo bixi lahaayeen oo hawshan weyn ee fara badan ay la qaban lahaayeen waayo qof kaliya hawshan dhan ma qaban karo walaal kaliya fool ma dhaqdo hibaaqay sida la socoto siyaasadu waa dhib badan tahay waana wareer badan tahay adigoo heli kara inaa waxyaabo kale iyo mihinada kale yeesho maxaa ku kalif inaa siyaasada gasho walaal horta waxa igu kaliftay magaalada Bristol oo imanka aan 5 sanadood joogay
waxaan bartay imanka anigu human rights law ayaan bartay marka shaqadaydiyo awalba lawyernimo ahayd iyo ahayd dadka dhibaatooyinkooda inaan ogaado iyo aan xal u helo ayaan haddana ka shaqeeyay khaasatan arrimaha councilka oo riboorda fara badan aan akhriyay marka dadkeena soomaaliyeed walaal markan dib u sii fiirsaday riboordada lagaga qoro wax aad baynu ugu liidanaa oo aad baa la inooga warbixiya caafimaadka inaanaynu ku fiicnayn waxbarashadu inay liidato booliiska iyo dhalinyarada la xidhaya inay aad u fara badan yihiin shaqo la-aanta faraha badan ee dadka haysata inta hooyooyina guriga jooga ee aan caawisnimo helin inaa caruurta laga reebo siday wax u bartaan amba siday waqti bilaasha ay u helaan marka khaasatan walaal markaad aragtay dadkaagii oo dhibaatadaasoo fara badani haysato oo iyagiina aad la hadashid oo aad aragtid inaanay systemka magaalada lagu socdo badankoodu aanay warba ka haynin horta aniga imay siinin shaqsiyadaydu inaan iska igno gareeyo waxaanan ogaaday haddii magaaladanaad wax ka qabsanaysid oo doonaysid inaad wax ka bedeshid shayga siyaasiyadda la yiraahda waa shayga ugu culus waana shayga ugu awoodda weynan aad wax kaga bedeli kartid gabadh baa gabadh MP ah ayaa igu mahmahday oo tiri haddaad doonaysid inaad siyaasiyadda ka baxsanaatid oo aanad soo gelin dhibaatooyinka dadka haystanaad wax ka qabatid waxaad la mid tahay qof guri soo galay dab badan uu ku jiro koobiyaa marba ku shubaya laakiin haddaad doonaysid dhibaatada inaad wax ka qabatid waa inaad yacnii systemka aad dhex gashid oo aad wax ka bedesha waayo markaasaad awood aad leedahay aad cod leedahay marka sida haddaad sheegtayba inaad dadaal badan samayn doonto si ay soomaalida uga qeyb gasho systemka khaasatan dhalinyarada waxbaratay shan sano maanta kadiba mise leedahay soomaalidu si weyn yay ugu qeyb gali doonaa systemka adigoo xitaa eegaya tiradooda inta ay la egyihiin sida ay dalka u degan yihiin ha shaygaasuna shay fudud maaha laakiin waxaan aada ugu farxay maanta oo aan ku guulaystay inaan kasoo baxo magaalada Bristol rajaday gelisay dadka soomaaliyeed ee Bristol degan weliba Bristol oo kaliya degan maaha ee UK oo dhan degan ee waddankii jooga inay wax qabsan karaan markuu qofku soo baxo inaan yaro aan waxuu ahay ayaa iga sheekeynaysay waxay doonaysay inay dhaqtarnimada barato marka waxyaabaha dib uga celiya qofka inuu wax sameeyo waxaa kamida markuu arko shaqooyinkii uu tiigsan lahaa oo laakiin qof u eegay amba qof la midi aanu ka shaqeynaynin marka waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama aan inan Soomaaliyeed ahay aan inan muslima anahay inaan maanta fariisan karo kuraasada ay fariisanayaan iyo shirarka ka qayb galayaan dadka Ingiriiska ah ee go'aanyaal aad u waaweyn gaara markay eegaan dadka Soomaaliyeed shirarkaas oo kale TV-ga ka eegaana in qof u eego kamida uu ku jiro maanta inay aad u dhiri gelisa shaygaasu ayaan filayaa dhalinyarada kale imanka niyadoodiina kuwan la hadlay way ka soo fiican tahay sidii hore waanan rajeynayaa waanan la shaqeynayaa waanan soo kicinayaa hadday wax walba igu qaadato insha Allah marka ugu dambeyntii maxaa Soomaalida meel walba degan yihiin kuwa qurbaha degan iyo kuwa Bristol degan maxaa isleedahay waa inay qabtaan dalalka ay degan yihiin inay ka qabtaan sida systemka inay ka qayb galaan iyo kuwa hadda qaasaan Bristol degan sida adiga kula shaqeyn lahaayeen waxyaabaha ka doonaysa inay kula qabtaan waayahay marka ugu horeysa waxaan anigu jeclahay maadaama imika campaign-kiya socodkii faraha badnaa aanu ka baxnay inuu ku guuleysanay inaanay bulshada Soomaaliyeed ee Bristol degan amba wada magaalooyinka kale ee UK inaanay sodan waynu ku guuleysanay sheekadii halkaas ay ku dhamaatay may imankay hawsha runtu ay bilaabmanaysaa waxyaabaha iga caawin karaan dadka Soomaaliyeed ee Bristol degan waxa weeyaan laba shay weeyaan dulqaadasho iyo faham
inay aad ugu dulqaataan sanadka ugu horeeya weeyaan, waayo waxbarasho fara badan weeyaan, waa shaqo aad u culus, markiibana lagama yaabo inaan u qabto inaan markiiba kasoo dhalaalo. Marka horta waa dulqaadashada. Tan labaadna waxa weeyaan shayga la yiraahdo midnimada. Waxaa fiican sidii maanta la igu soo taageeray qof kasta, gabadh, rag, qof da'yar, qof da'weyn, qof kastaaba siduu kambeynkaygii uga soo qayb galay ee uu igu taageeray, sidaasi leeg maanta oo aynu hawshii galnay inay isa soo berberstaagaan fikraddan midnimo, oo qofka jaarkaagu haduu kuu baahan yahay qof Soomaaliyeed yahay, haddii meel dhibaato ay ka jirto, haddii Soomaalida wax laga sheegayo shir la qabto, inaad timaadid, inaad fikraddaada ka dhiibatid, inaad diyaar u soo noqotid shaqadan maanta dhacaysa, inaad ka qayb qaadatid. Insha Allah fikradooyin badan baan hayaa iminka, oo waxaan doonayaa inaan system aynu isugu wada xidhmi lahayn haddaynu Soomaali nahay inaan sameeyo, inaan kala fiirsado dadkii kambeynka ila waday iyo dad kaleba. Oo markaa aynu horta shayga ugu horeysa aynu qabanayna waxa weeyaan magaalada Bristol la yiraahdo, inaynu horta aamino inaynu ugu tiro badan nahay ajnabiga magaalada degan. Tan labaadna waxa weeyaan inaynu aamino inaanaynu meelna gaadhaynin inakoo isku xidhmanno mooyaane. Ta saddexaadna waxa weeyaan inuu qof kastaaba si ixtiraam leh, si walaaltinimo ah, inaynu isu soo berberstaagno oo aynu ka tashanno horumarkeennii, caruurteenna waxbarashadoodii, shaqo la'aanta dhalinyaradeenna haysata, iyo khaasatan shayga ugu xun, tiro fara badan oo inamadeennii ah oo jeelasha ka buuxa, oo aanaynu ka warhaynin sistemkay ku jiraan iyo sida loola dhaqmayo. Waxyaabahan oo dhan anigu kaliga qaban kari maayo, waana shay inoo wada dhexeeya, waa inaynu ka wada shaqaynaa sida kaliya aynu ku guuleysanaynaa waxa weeyaan inakoo walaaltinimo, qalbi xaadhan, iyo midnimo isula nimaadna. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inay Soomaaliduna taa garowsadaan, adigana Ilaahay ku fududeeyo shaqada aad hayso. Daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa. Inta aan dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lamid ah, waa anigoo ah Maxamed Xaraare, waxaan idinkaga tegayaa nabadiino. Thank you.